aska bacdi waxaan rabaa sida akhyaar badanna ay uga dhawaajisay hiiraan dabcan gobol ka mid a gobollada soomaaliya jira waaye wuxuu ka mid yahayna dowlad goboleedka hiirshabeelle meeshaan dowlad goboleedka hiirshabeelle iyo dowlad goboleed kasta oo laga dhisay jamhuuriyadda soomaaliya oo ahdiga annaga aan joogna qabsoomay waxay ku bilaaban jirtay dib u heshiisiin ay ku bilaaban jirtay horta wixii hore u jira in laga heshiiyo haddana dhismahaas maamulka iyo waddadaas inta lagu socda haddana in isku istaagtay iyo in isriixday iyo in muxuu ahay maryahooda isgaaraan lama waayan jirine marka u dambaysana muxuu waxaa lagu soo gunaanadi jiray ama gadaal dambe laga samayn jiray dib u heshiisiin kale oo lagu boogadhayaya haddana maamul samayntaas wixii ku xumaaday hiirshabeelle fursad umaanaan helin maadaama dowlad goboleedka u dambeeyo samaysma ay ahayday inaan boogadhayadii samayno fursad umeel marka hadda waxaan ku jirnaa waa boogadhayadii horta eer hiiraan waxaan leeyahay ninkii geeljiraha wuxuu yidhi haddaan wax halleeyeyna hal soddon qadayaan ceelki keenay haddaan wax hagaajiyoon sameeyeyna hal soddon qadaya ceelki keenay annagu haddaan wax hallaynayna maamulka hiirshabeellaan dhisnay haddaan wax wanaajinayna maamulka hiirshabeellaan dhisnay iyo kuwa kaloo dalka ka jiro dhammaantood niyaddeennu iyo qalbigeenna iyo wanaaggeennu wuxuu ku salaysnaa keliya dadkan iyo degaankaani maamul ha yeeshaan waay waxaan leeyahay laakiin waxaa muhiimka waxay tahay mar walba waxa jira in laga wada hadlo aniga halkan waxaan u imiday intii aan mas-uuliyadda hayay ciddii dareensatay hawshii wanaagsanayd aan haynin u aaminsanayn inay waajib nagu ahayd dastuuri ah inaan samaynana ay ahayd waqtiguna aanu ka dhicin ayay ahayday inaan muxuu ahaa inaan u dhimiday ciddii dhibsatay dhibaata gaartay waxay naga filayeen wax ka yar ama wax ka gaaban nagala kulmay ciddii naga tirsatay maxaan ku rahaa inaa sidii iyo wixii ay mudnaayeen maalintaas ama hadal ha noqoto ama waxdheef ha noqoto ama darajo ha noqoto ay nagala kulmi waayeen waxaan rabaa raalli ahaada inaan dhaho dhammaan mar kale inaan ku celiyaan rabaa muhimad kale iyo ujeeddo kale haba yaraatee ma jirin.